nabadda wadayaal meel walba joogtaan kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararku idiin hayo fagaare production waxaana kamida masuulkii labaad oo daacish ay ku dishay degmada kaxda iyo qarax maanta ka dhacay degmadaasi Fahad Yaasiin oo safar qorsoodiya ku tagay Jawhar ujeedka iyo macluumaad laga helay safarkiisa ayaan idiin soo gudbin doona lacagta ay al-shabaab ka qaadaan shacabka magaalada Muqdisho oo ka badatay midda dawladda Israa'iil ka mid noqday dadka ay lacagta ka aruuriyaan xubna Israa'iil al-shabaab oo laga qabtay agagaarka xerada xalane ee magaalada Muqdisho Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo ku wajahan magaalada Jawhar iyo xog laga helay ujeedka safarkiisa wararka dibaddana waxaan idiin haynaa wadamada Mareykanka iyo Hindiya oo gaaray heshiis ka dhana xukuumadda Shiinaha iyo qarax sababay dhimashada dhaawac oo ka dhacay dalka Pakistan intaasii waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka idiin haya Fagaare Production imikana u diyaar garooba iyagoo dhameystiran aan ku bilowno warkeena kooxo hubaysan ayaa maanta waxay degmada kaxda ku dileen gudoomiye waaxid ka tirsan maamulka degmadaasi sida ay Fagaare Production u sheegeen dad goobta ka dhawa gudoomiye waaxidkan la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Ibrahim Culow Cali gudoomiyahan ayaa ahaa gudoomiye waaxidka shanaad ee siinka dheer ee degmada kaxda gudoomiyaha waxaa la dilay haweenay la socotay waxaana la sheegay inay ku sugnayeen goobo ay ku noolaayeen dad barakacayaala waxayna halkaasi ka wadeen olola talaal inta aan la toogan kooxdii dilka u geysatay ayaa goobta isaga baxsatay waxaana dilka kadib halkaas gaaray masuuliyiin ka socda maamulka degmada kaxda iyo askar ka tirsan booliiska Soomaaliya dilkaas kadib ayaa la sheegay inuu isla goobta ka dhacay qarax baabuur kaasoo ay dad badan ku dhinteen kuwa kalena ku dhaawacmeen qaraxaas waxa uu ka dhashay baabuur la sheegay inay meesha uga tageen dabladii dilka geysatay oo loo malaynayo inay ka tirsan yihiin ururka Daacish waxaana ka dhashay khasaare kale oo soo gaaray dadkii goobta ku sugnaa markii uu qaraxu dhacay waxaa la sheegay inay goobta ku sugnaayeen mas'uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha degmada kaxda Maxamed Yuusuf iyo taliyaasha booliska iyo nabad sugidda ee degmadaasi waxaana wararkii u dambeeyay ee aan halkaas ka helayna sheegayaan in ilaa iyo 4 qof ay ku geeriyoodeen qaraxan dilka iyo qaraxa maanta ka dhacay degmada kaxda ayaa wuxuu ku soo aadaya iyadoo shalay ay isla kooxdan Daacish sheegteen mas'uuliyiinta weerarkii ka dhacay xaafadda Xoosh ee degmada Dharkiinley kaasoo lagu dhaawacay askar ka tirsan ciidamada dawladda Soomaaliya sidoo kale ciidamada dawladdu waxay xilligaas dhaawac ku qabteen ninkii u geystay weerarkaas oo haatan ku jira gacanta laamaha amaanka sida ay ino xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya ila xogogaalo oo ka tirsan nabsugida Soomaaliya ayaa inoo sheegay in taliyaha nabsugida Soomaaliya Fahad Yaasiin Haaji Daahir uu maalmaha soo socda gaarayo magaalada Jawhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle wararka aan helay ayaa sheegay in Fahad Yaasiin uu tagayo Jawhar sidii uu dhameystiri lahaa dhismaha maamulka Hirshabeelle iyo dardargelinta arrimaha doorashooyinka safarka Fahad Yaasiin wuxuu qaadan doonaa maalmo kooban inta uu joogana wax uu kula qaadan doonaa odayaasha beelaha Hirshabeelle iyo madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha nabsugida oo qariyay magaciisa Fahad Yaasiin Haaji Daahir ayaa si buuxda ugu lugle doorashada maamulka Hirshabeelle waxaana Muqdisho ku diyaariyay liiska xildhibaanada labaad ee maamulkaas kuwaas oo maalmo ka hor faylkooda la geeyay magaalada Jawhar si loo shaaciyo dawladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa inay madaxweyne ka dhigto Cali Guudlaawe oo saameyn muuqata ku leh gobolka Shabeellada Dhexe taasoo muran badan dhalisay waxaana weli maqan qaar ka mid odayaasha gobolka Hiiraan oo saluugsan hanaanka ay wax u socdaan ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa dhowr habeen ka hor xaafadda iskuul booliisiga ee degmada Xamarjajab ka qabtay 4 nin oo la tuunsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab war ay heshay Fagaare Production ayaa sheegaya in xubnahan laga qabtay guri ay deganaayeen oo loogu galay saqda dhexe 22-kii bishan wararka aan helay ayaa sidoo kale sheegaya in xaafadda isku raran oo u dhow iskuul booliisiga sidoo kalena u dhow xarunta xaalana laga qabtay ragan xog aan helay ayaa waxay iyaduna sheegaysaa in guriga ragan la weeraray kadib markii la helay xog sirdoon oo sheegaysa in shaki badan laga qaaday ragga waxaana hadda socda baaritaan lagu hayay ragaan ciidamo isugu jira booliisii militari ayaa sidoo kale 22-kii bishan baaritaan xoog leh ka sameeyay xaafadda laga qabtay ragaan iyadoo damiin laga qoriyay guri kasta baaritaankan lama sheegin wax dad ah oo lagu soo qabtay hase yeeshee waxa xaafad kasta la weydiinayo qof damiinka ah oo ka tirsan dawladda Soomaaliya welina ma jirto wax war oo ka soo baxay hay'adaha amaanka Soomaaliya oo arintan ku saabsan imikana waxaan idiin haynaa xog muhiim ah oo ku saabsan lacagta ay al-shabaab ka qaadaan shacabka magaalada Muqdisho oo ka badatay midda dawladda Israa'iil ka mid noqday dadka ay lacagta ka aruuriyaan Burhaan Diini Faarax ayaa isha soo mariyay
warbixin dheer oo BBC da qortay laguna sheegay in ururka Al-Shabaab dhaqaale badan ay ka qaadaan oo canshuur dadka ku nool gudaha dalka Soomaaliya ayaa lagu ogaaday inay ka badan tahay tan dawladdu ay qaado. Warbixintan oo laga soo xigtay machad cilmi baaris sameeyay oo liiraada Hiraal ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay ganacsatada ka qaadaan lacag badan oo gaaraysa 15 milyan oo dollar bil walba, taasoo ka badan lacagta dawladda ka soo gasha canshuurta ay ganacsatada ka qaado. Kasoo ganacsatada Al-Shabaab waxay lacag ka qaadaan ama lacag baada ka qaadaan shaqaalaha rayidka ah ee dawladda u shaqeeya iyo xataa saraakiisha ciidamada sida warbixintan lagu xusay. Lacagta ay Al-Shabaab ka qaadaan dadka Soomaaliyeed ee 15 milyan dollar gaaraysa kala bar waxaa la ogaaday inay kasoo gasho magaalada Muqdisho. Warbixintan maanta la daabacay waxaa sidoo kale lagu ogaaday in ganacsatada Soomaaliyeed ay yihiin dhibanayaal oo dawladda iyo Al-Shabaab ay lacaga canshuura ka qaadaan ayna ku qasban yihiin inay bixiyaan. Ganacsatadu waxay lacagtan u baxshaan oo ay Al-Shabaab u siiyaan waa cabsi ay ka qabaan ee maaha rabitaankooda iyo qanaaco, ayaa lagu yiri warbixintan laga soo xigtay macadka cilmi baaristan sameeyey. Waraysiyo laga qaaday mas-uuliyiin dawladda ku jira, ganacsato iyo xataa hogaamiyaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo magacyadooda la qariyey ayaa lagu ogaaday in Al-Shabaab ay lacaga bilaa ah iyo mid sanadlada ahba ka qaadaan dhammaan shirkadaha waaweyn ee dalka ka jira, taasoo ay kula qaybiyaan canshuur iyo sako iyo xitaa mararka qaar in shirkadaha laga qaado lacag dhan 2.5% lacagaha faa'iidada ay shirkaduhu ay helaan. Magaalada Muqdisho, ganacsatada ka shaqeysta meelaha u dhow xarunta xarumaha dawladda sida agagaarka madaxtooyada ayaa warbixintan lagu sheegay in laga qaado lacag canshuura oo Al-Shabaab ay qaataan. Dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa lagu xusay warbixintan, waxaana lagu yiri dekada weyn ee magaalada Muqdisho oo ah isha dhaqaalaha ugu badan oo kasoo gala dawladda ayaa warbixintan sheegaysaa in Al-Shabaab iyana il dhaqaale u tahay oo ay canshuuraan ganacsatada wax kala soo dega. Mas-uuliyiin magacyadooda la qariyey oo dekada ka shaqeeya ayaa warbixintu sheegaysaa inay Al-Shabaab u gudbiyaan waraaqaha maanafeestada loo yaqaan ee maraakiibtu wadato. Macadka Hiraal ee BBC da warbixintan ka soo xigatay waxa uu sheegayaa in shaqaalaha dawladda qaarkood xitaa Al-Shabaab ay siiyaan qayb ka mid a mushaarkooda si ay uga nabadgalaan. Shaqaalaha dawladda iyo dadka kale ee ka shaqeeya meelaha dawladda ka taliso waxay sheegeen in taleefona lagala soo xiriiro sidaasna ay ku bixiyaan lacaga baada. Dhulka ururka uu ka taliyo dhib badan kalama kulmaan, taasoo ay ganacsatada intay u tagaan uga qaataan inta ay doonaan lacaga. Beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ku sugan meelaha ay Shabaab ka taliyaan ayaa u ah kuwa ugu badan ee lacagaha laga qaado. Warbixintan oo aad u dheer waxaa sidoo kale lagu xusay wareysi laga qaaday sargaal ka tirsan ciidamada Soomaaliya oo lacag badan laga qaatay Shabaabna ay ka qaateen si ay u suurto gasho sii wadista dhismo guri uu ka dhisanayay magaalada Muqdisho. Sargaalkan waxa uu sheegay in markii uu diiday inuu bixiyo lacagtaasi la weydiistay in shaqaalihii dhismaha gurigiisa waday la joojiyey oo loo hanjabay lana hakiyey gaadiidkii qalabka dhismaha geyn lahaa, taasoo ugu dambeyn keentay inuu baxsho lacag gaaraysa $3,600 Mareykanka ah. Waan ku qasbanaa inaan lacagtaasi aan baxsho anigoo dagaal kula jira maleeshiyadooda, waayo waddada kale ee ii furan waxay ahayd inaan dhismaha joojiyo, ayuu sargaalkan ciidamada dawladda ka tirsan uu yiri isagoo sheegay ama laguma sheegan warbixintan magaciisa iyo darajadiisa. Wuxuu sidoo kale yiri anigoo ka xun ayaan baxshay lacagtaas. Sidoo kale waxay indha gooni Al-Shabaab ku hayaan ama ay ku eegaan dhismooyinka ay qaraxyada ku dumiyaan marka la damco in dib loo dhiso oo ay mar kale lacag baada ka qaadaan haddii loo diidana mar kale ayay dib u weeraraan. Ganacsado jooga magaalada Kismaayo ayaa warbixintan sheegaysa in Al-Shabaab ay taleefon kula hadleen qof isaga shaqa wadag la ah oo doonaya inuu dib u dhiso hoteel ay horey u qarxiyeen kadibna ay ku qasbeen inuu baxsho lacag aan gorgortan iyo wadahadal toonan lahayn. Qofkii diida dalabka Al-Shabaab ee ah lacag bixinta wuxuu ku qasban yahay laba un inuu sameeyo, inuu ganacsigiisa joojiyo iyo inuu dalka ka baxo, ayaa warbixintan sidoo kale lagu yiri. Gaadiidka xamuulka qaada ee gobolada dalka isaga safra wadayaashoodu waxay u sheegeen guddiga warbixintan diyaariyey in lacag badan Al-Shabaab ay ka qaataan, laakiin ay kaga duwan yihiin tan dawladda inay hal boono ku dhex maraan dhulka Al-Shabaab halka dawladda dhowr meel lacag looga qaado. Magaalooyin ay ka mid yihiin Boosaaso, Jowhar, Kismaayo iyo Baydhabo ayaa lagu xusay warbixintan inay ka mid yihiin magaalooyinka Al-Shabaab ka helaan dhaqaalaha ugu badan. Dhowaan golaha ammaanka ee jamciyadda qurumaha ka dhexeysa waxaa loo gudbiyey warbixin ay diyaariyeen guddiga dabagalka cunaqabeytaynta ee saaran Soomaaliya oo lagu sheegay in Al-Shabaab ay lacag badan ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed kuwaas oo ay markaasi ku fuliyaan weerarada qaraxyada u badan.
burhaan aad buu mahadsan yahay imikana madaxweynihii hore ee dawladda kumeelgaarka ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa ku wajahan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada dhexe halkaas oo laga dareemayo soo dhaweyntiisa warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in saacadaha soo socda uu Sheikh Sharif tagi doono gudaha magaaladaas gaar ahaan uu la kulmi doono dadka wax garadka ee halkaas ku dhaqan sidoo kale ila wareediyo muhiim ah ayaa inoo sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu ka qayb gali doono dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle gaar ahaan arrimaha soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulkaasi oo dood xoogan ay ka taagan tahay Sharif ayaa sidoo kale kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda Hirshabeelle ee ku sugan Jowhar iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Hirshabeelle oo muddo fog wajahaysay dhibaatooyin adag ayaa hadda ku jirta marxalad kala guura iyadoo lagu muransan yahay qabsoomidda doorashooyinka maamulkaasi si kastaba safarka Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii u dambeeyay oo ku sugnaa magaalada Nairobi caasimada dalka Kenya oo uu ka waday kulamo siyaasadeed wararka caalamkana waxa ugu waaweyn wadamada India iyo Mareykanka ayaa gaaray heshiis dhinaca militariga ah ka gadaal markii booqasho uu ku tagay dalka Hindiya xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Mr Mike Pompeo iyo xogeyaha difaaca ee dawladda Mareykanka Mr Esper heshiiskan ay wadamadani gaareen ayaa waxa kamida in xogta dhinacyada sirdoonka ay si toos ah u wadaagaan iyo inay si wada jir ah uga hortagaan awoodda dalka Shiinaha ee ku sii baahaysa gobolka heshiiskan ayaa waxa uu imaanaya iyadoo xiisad dhinaca dhulka ay ka dhaxayso wadamada India iyo Shiinaha isla markaana ay dhawaantani ciidamada dalka India ay xuduuda ka afduubteen askar u dhalatay Shiinaha inkastoo mar dambe la sii daayay safarka xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mr Pompeo ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horeeyay ee uu ku yimaado wadamada ku yaala qaarada Aasiya iyadoo ay xusid mudan tahay inay sii kordhayso colaadda u dhaxaysa xukuumadda Washington iyo Beijing maanta waa maalin weyn oo kor u qaadayna dimuqraadiyadeena iyo saaxiibtinimadeena dhow ee aan leenahay waana wada shaqayn doonaa waliba si dhow ayuu yiri xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka oo ka hadlayay gabagabadii kulan ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda iyo difaaca labada dal waata daawadayaal guud ahaan warkii aad kala socoteen fagaara production waa naga inta wad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayaga fadlan hadaan nagu cusubtaan nagu soo biir channelkan subscribe si aad u heshid xogaha muhiimka aan halkan soo galino sidoo kale waxaad nagala socon kartaan page-ka aan Facebook ku leenahay ee fagaara production inta ka horeysa nabadgelyo